Wasiirku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa tababar u socda shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee gobollada Puntland uga furay magaalada Garoowe. Warbixintani waxay noo faahfaahinayaa wariyahayga Maxamed Saalax. Tababarkan oo lagu baranayo saadaalinta miisaaniyadda waxa ay wasaaradda maaliyadda Puntland u qabatay 23 ka mid ah shaqaalaha wasaaradda oo isaga kala yimid gobollada Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdirasaaq Maxamed Xasan iyo agaasimaha waaxda miisaaniyadda ee wasaaradda Cabdisamed Cawid Cismaan ayaa sharaxay ujeedka tababarkan iyo waxa looga gol leeyahay. Tababarkan oo ku saabsan waxa weeye forecasting wax la yiraahdo ama sidii loo diyaarin lahaa, macnaha loo sameyn lahaa miisaaniyad la isku halayn karo oo waxa weeye aan u heli lahayn wax macnaha lagu waxa weeye howlgali karo. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan waaxaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda, xafiiska miisaaniyadda ugu horeeyo, xafiiska dakhliga, xafiiska xisaabaadka guud iyo xafiiska qorsheynta. Waxaan rajaynayaa waxa weeye dadka aan ka soo qayb galay tababarka waa dadkii ugu xulsanaa oo ka tirsanaa waaxaha. Waxaan rabaa shantaa beri in looga faa'iidaysto si waxa weeye la yaqaan waqti badan la geliyo. Kaasi waxa weeye waxaan ka rabaa intuu hadda socdo Ilaahay mahadis weeye inaad ka faa'iidaystaan tababarkaasi. Waxa weeye waxaa lagu tageerayaa aqoonta waaxyaha kala duwan oo wasaaradda maaliyadda ee halkan fadhiya. Waxaa lagu tageerayaa aqoonta miisaaniyadda si kor loogu qaado. Wasaarad ahaan waxay noo leedahay muhiimad gaara in laga faa'iidaysto tababarkaasi inta uu socdo muddo shan cisha weeye. Shan cisha waa fara badan tahay. Waan dareemi kartaa juhdiga lagu bixinayo miisaaniyadda si kor loo qaado. Tababaradaasi way socon doonaan hadday tahay waaxyaha kala duwan wasaaradda maaliyadda. Tababaro badan baa jira, waana tayeynta shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo kor u qaadista aqoonta. Wasiirku xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cumar Xasan Fiqi oo si rasmi ah u daafuray tababarkan waxa uu kula dardaarmay shaqaalaha tababarkan loo qabtay inay ka faa'iidaystaan. Inaa ka faa'iidaystaan baa idinkula talinayaa. Miisaaniyadduna ma anfaciso keliya shaqada haysaan, xataa qaab nololeedkiina bay anfaciysaa. Waayo qofka haddaanu ismiisaamin oo isku miisaamin wixii soo galaya iyo wixii ka baxaya siduu u qorsheyn lahaa, haddaanu miisaamin dee ma noolaan karo, nolol ma noolaan karo. Guryaheena inaga anfaciisaa, shaqooyinkeena beri ka maalin aan aadi karno mustaqbalka inaga anfaciisaa, taynu hayna inaga anfaciisaa. Miisaaniyaddana waxaa loo dejiyaa waxa weeye inaad ogaato sidii aad wax u qaban lahayd, inaad ogtahay waxa ku soo galaya iyo say ku soo galayaan iyo sidaad u kharash garayn lahayd. Maxamed Saalax, SBC Garoowe.